laba fursadood oo runtii gool loo filagalay waxaa khasaariyay Diaz oo runtii midna inta asaga oo albaabka hore ee goolka ka helay haddana la rabay waa halkii shabalaale inuu gacan tuugo ama dhinac uu ka dhigo portieriga ayuu haddana wuxuu galay inuu sheekadii fanaanimada ayuu galay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابي سود هذا عاوة برامج كان سبورتس كخاصة أبتيس كنويتس كإيو فالعلينة اللحريرة الرمي وقدم بي كسو بحي كوحدة ليفربول فوتبول كلاب وديك براتين نان وربحنا كسو عروري إن شاء الله دي لأدمو برامج كو بلاري دونا وحنغو دونا إن شاء الله دي لأدمو بريمير ليك كوحودة إيو ولبا يورو بونن إيو حتى سبورتس كسو مالان وهذا إن شاء الله دي لأدمو ان ان سلا سعود وانا استن فيديو هل لا غريو اصحاب سبورتس كهنا للشير غريو ان شاء الله هدي له ادمو واللي بقى اصحاب فيسبوك ان شاء الله فيديو غن هل ايغا عن انتو خلاص سي شير غريو بين الكريم اوكي ان دعوينك ان مانتا ان كل وداك دون برامج كان واخا كميدا ان ان بل فيرينو عيارتي ان ليفربول اي كبدس لوتن سيتي ام لوتن تاون سيتو تقانو ان سيدو كلا دعويدا ليفربول ان كادلي دونا ان شاء الله هدي له ادمو او ليس كديرادي او حتى ايجاري كريس 11 ميا 11 جي كوحدة نسو قلي جرا ويران حاف واكا مغيهي رنت حاف يعني بديين حتى عندهو بقول كي بسديتا ومغيهي باوع يوك مغيهي يار تودا سبيار رجالي انو كسوا نقضان برمير ليجو انتو السعودو سيسن كان يار لغا رجاقة با انو سوا نقضان يار سن لغا رجاقة بين انو سوا نقضان سيدو كلو حن فيردو انا ان شاء الله ديلا بشعبي ولنسو اللي هي ليفربول كوحان هين ayub hadda uu hanqal taagayaa oo haysta calaashan ugu horeysa Liverpool haddan ku soo noqon ciyaartii Luton Town ama Luton City ee maanta afar iyo halkaan ugu badinay runtii waxa game laba qaybood ayuu ahaa qaybtii hore aad ayay runtii u dadaaleen Luton laakiin tababaraha la weydiiyay tababarahooda and press conference ee ciyaartii markii dhamaatay kadib wuxuu yiri waa ka xanaajinno yiri inaan ka xanaajinno ma aheyn taageerayaashan ka xanaajinno yiri ciyaartoydana waa ka xanaajin xitaa club waa ka xanaajin oo marka anaga isku dirnay ragga markaasay budkana dul mareen ciyaartoyda iyo taageerayaashuna nagu qayliyaan marka meesha dhawdasa waxaanay noqotay waxaan qabanaa weyn mar runtii horta laakiin Luton ciyaar fiican ay soo bandhigtay seasonkana sidoo kale Luton Manchester waxay uga badisay farcada la uga badisay Liverpool maanta Bruniga kambiida hore ayaga kala ha ciyaartoyda intooda badan waxa maskaxda uga jirta and league cup ka final ka aan ka gaarno aan Chelsea ee Liverpool la ciyaari doonto dhawaan marka kulankaas ku qaflinaya lele Liverpool hal iyo eber ayaa dugsoontin sida in lagu maxalla lagu mariyay ciyaarta bilaawgeedina laba fursadood oo runtii gool loo filagalay waxaa khasaariyay Diaz oo runtii midna inta asaga oo albaabka hore ee goolka ka helay haddana la rabay waa halkii shabalaale inuu gacan tuugo ama dhinac uu ka dhigo portieriga ayuu haddana wuxuu galay inuu sheekadii fanaanimada ayuu galay markaasaa kubadii laga qaatay habtaas haba ahaatee fursad kaloo kasii qaalisan ayuu helay haddana ilaa daqiiqadii afaraad ayuu wuxuu helay laba fursadood ayuu helay wuu khasaariyay marka wuxuu soo xasuusiyey anuu markaasaa maskaxda inaan dib ugu noqdo waxaan isiri niyahow waa maxamed saalax iyo wixii looga baahnaa ama Premier League Liverpool ku seega fursado ay qasaariyaan iyo inay fursadahooda ka faa'iidi waayaan ama ay ku qasaaraan laakiin Liverpool waxay u baxsatay Van Dijk Diaz oo gool xilli dambe oo ciyaarta dhaliyay iyo Gakpo oo goolka labaad dhaliyay ka koowaad wuxuu ahaa Van Dijk oo madax dhaliyay asaguna madax kale ayuu ahaa Gakpo iyo gool saddexdii Elliot ayaa dhaliyay gool cajiib ah maantana waxay u ahayd Elliot maanta waxay u ahayd kulankiisii boqolaad oo ciyaar isagoo 20 jir ah ciyaarahan gaar ah badanka way yartahay waa wax cajiib ah ayuu sameeyay asagoo waliba dhaawacad ugeydeen garoomad uga maqnaa ee lugta uga jabay asagoo markaas soo baxayo ciyaar fiican ciyaar ay la soo qabsanaa ciyaaraha runtii waxa leeyahay waa binji aad u fiican oo hadda weli isma uu soo muujin inuu integral player yahay oo ciyaarahan halis oo ku soo bilaaban kara 11 ka uu yahay ilaa hadda isku muujin sidoo isku muujin ninkii ayaa Jonas isku muujiyay hadda dhaawaca weli isagu isku muujin waxba ku maqnaa leeyahay laakiin wuxuu noqon karaa beddel wanaagsan saasoo taa wuxuu gaaray kulankiisii boqolaad club-na runtii aad ayuu ula dhacsan yahay wuxuu leeyahay fursad ayuu haystaa
او كسو بحي كارو السنده سو سعده الى شم بغلو كلان انو غارو وحبه الى معانا يو ليهي او كمشي كسن سيدو كالو حاجرا ليفربول اي داو عيو اد افربضان يارتو ايقا مقايين حدا وحا كسو بيري دوان وحا كسو بيري محمد صالح او مردو كسو مقضي وحالا ليهي وا هامسترينج سيدو كالو حالا لغشيقا يا محمد صالح دال اد افربضان لغشيقا يا كلان كا hadii la idmo en finalka adi adiya shaklo gilaya waxa leeyahay kuma soo bilaabo kara ama kulankaas ma ciyaari karo en sidoo kale kulanka xigana waa laga hadlaa laakiin ma badna kulanka xigeen uu ciyaari doonaa ay u badan tahay sidoo kale tobaro wuxuu sheegay press conference oo maanta qabtay ay marayaan dabayaaqada rehabkooda en arnold iyo ninka la yiraahdo en dom oo ah dominic subslay xulee maashi ugu dambeeyay ay marayaan waxaan sare rajal laga qabin ninka la yiraahdo Diego Jota asaga rajal laga qabin inuu soo noqdo wuxuu leeyahay wax ka rajo fiican ama karoon Jonas ayaa karoon asagana waxa laga yaabaa ruuxiisu inuu ama ciyaarta ugu dambeysa ciyaaro ama binti uu ku soo bilaabo ama wax nooc asa macquula Jonas haddii waxa leeyahay xitaa waxa qasab ah inuu England team ka galo aan macnaa maxaa ciyaartooda national team ka looga yeero ayaa dhaweeda leh Jonas ciyaar aad u fiican ayuu soo bandhigay Liverpool ciyaarahan aad iyo aad muhiim ugu ah ayuu ahaa inuu calaashan soo noqdo sidoo kale Nunes ayaa dhawaan iska soo noqon doona oo asagu markii horeba ahaa macnaa maxaa la dhaawac yar uu ku maqnaa finalka waa ciyaari kara haa asagu Mohamed Salah waxaa la gelinayaa shaki la gelinayaa laakiin kulamada dambe insha Allah waa ciyaari doona daala ugu darsoomay ayaa leh xitaa hamstring oo asaga xaaladiisa nasasho xogo dheeraada ayuu baahnaanaysa asxaabay hadii aan Xavi Alonso oo Liverpool si dardar ah u raadinaysay xitaa wariyihii muxuu ahaa kii talyaaniga ahaa oo here we go dijiray xitaa ninkaas wuxuu sheegay in Liverpool ay soo xaragelisay oo dhamaad yahay heshiiskiisa laakiin hadda waxa soo baxday arrin kale soo baxday oo leeyahay Liverpool waxa ugu horeysa Xabi Alonso Bayern Munich ugu horeysa kuwaas oo projectigoodii hooshooda la dhacsan yahay ee leeyahay waxa leeyahay Xabi Alonso sababta uu u doorbidayo Bayern Munich waxa waaye waa ayagu waxay ku qasban yihiin inay project hoos ka soo dhisaan laakiin Liverpool hadday saan ku dhamaysato Realka oo tusaale kale Realka ay qaadaan waa koox big ah oo meesha ugu sarreysay maraysa marka waxaa ku adkaan doontaa inay leeyahay inuu soo sii improve karay ama wax ka bedelo waxaa laga yaabaa haddii uu shaxli bedelo tacticskii bedelo inay calaashaan dib ku noqotaa laga yaabaa asaga ruuxiisa kooxda dib u dhac ku dhaco la qabsan waayaan barnaamijyadii ay wadeen ayaa laga yaabaa leeyahay marka wuxuu door bidaya koox baba ayuu door bidaya oo soo dhiso ayuu door bidaya runtiina waxa leeyahay hadda wuxuu la dhacsan yahay projectiga Bayern xitaa Real Madrid oo ayaguna laga hadlayo inay rabaan project lama dhacsanaa la yiri waayo sababta soo dhacsan in waxa ninkan meel uu wax kala bilaabi kar kooxdu raba sidoo kale suntiin Leverkusen markuu qabsanayay waxaa looga cabsanayaa inay relegation ka galaan ama hoos u dhacaan oo ay horyaalka koowaad ee Jarmalka hoos u dhacaan hadda uu soo qaaday wad aragtaan oo heer uu ku guuleysanayaan la leeyahay iyo joogaan sidoo kale wuxuu bedelay mentality ciyaartooda bedelay kooxdu expectation fiican laga leeyahay oo koox si sare loo fiirinayo marka wuxuu rabaa leeyahay project oo meel hoose ka bilaabo ciyaartooy cusub oo keeno sidoo kale waxa leeyahay ciyaartooy badan ayuu iska daba jiidayaa hadda oo marka wuxuu noqday ninkii Mourinho oo kale ayuu noqdaa leeyahay oo ciyaartooy badan uu la imaan doonaa marka Liverpool fit ma ku noqon karaa sida Frimpong iyo kale kama soo tagi doonaa leeyahay ciyaartooyadiisa in badan oo kamid meel walba uu wada doonaa leeyahay marka hadduu iska daba keeno tarantan heena ninkii kale oo hadda soo baxaya Liverpool haysa oo labada right backska left backska ciyaartooy kale haysata Liverpool waa koox dhisan leh hadisnaatee ciyaartooyda Liverpool ay ku dhisantahay xoogan hadda waxa la way adag tahay inuu ku shaqo tago oo calaashan isaga style-kiisa iyo wixiisii isma yeelanaya marka waana macquul inuu Liverpool iska yimaado laakiin wuxuu aad ugu qanacsan yahay leeyahay projectiga hooska bilaawga ee kooxda Bayern Munich optionska kale laga hadlayo waxaa kamid ah oo Liverpool iman kara Steven Gerrard oo kale dadku way ka hadlaan
وملاي مع ستيفن جيرارد هو براهان إنه ليفربول وقت حاضر كانوا إما دونه وأيو مرنا وو قرصون مبا ووحو قبطه إذا نما عرفته سعودي وقالي مرنا وحاله وقاسده وفشل مي أستون فيلا رنتي أو أستون فيلا نا كروكع بدن أي هاد يالا تمركي توبرا عصو كين ستي مركا وحاس سمع الدل بدن كسمية اللي هاي أستون فيلا حدو حليا رانجرز جوغي لها سيدينا إغوشد نالهد وحا حقيقة هالدينا لغا هادل لهين با ان شابي اولونسو ان لا يغاد لين اسق لكن لها لكن تو بركاستو ييمادا ليفربول هاد وقت حاضر كانو كلوب كو بدلا وحال ليه هي سيده حقيقه تانا اي برنتي تاي بو اد كادونتا انو ان كوخدا ان معناها محل سي اد كي اما اي او سي ديسو اما ديفلوبمنت كو سي سمي ما دام كوخدا اي بيك تاغنت او خيلكي اي هوس او فورسلهت اون ان ان لغي يراليو ايتا وايو ستيلكا سيدي عياري سي ليفربول انت بو مع عيار دونتو تبرع عصب ان وقت عصب ان فرسما عصب تكنيشن عصب وحصل لنا ما دونو مركا توب مانجر وحاليا ليفربول هاد كوما دي ان كو ديرا دا وي ادكت وايو نينك كلوب ليرا واي يونيك ارتيز واي يونيك ان اما هو حواي وحو كبدلنيا تبرده كلي مركا يونيك ليهي وخي سدن واي يونيك وحان عيارتو اساغ او شقهيو اما او معناه محل لا جرونك سو جليو اما سو يبسداي وخي كبدلين ان بدن ليهي توبرياش كلي عيارتو اي دور بدايا مركو ادغتاي توبرا كستا او ليفربول هدا كبدلاه سي او علشان سي راحله او ليفربول ماملو ورا صحابي ان شاء الله دي لادمو كلان كستا ليفربول عيارتو دبجيس ان شاء الله فيديو ان سو دغي دونا و خو ربا لا اكاده خوشنا ميشن كودي دونا كوحان سوبر دغي دونا ان تاريخان كهذا دونا هوشة صورنا ودي دونا عسل صعنا إن شاء الله هدي لازمو ان فيديو وانا يقدر قاعد شيء يقدر شارك رأي أو هدي حوالا مريه خير براني دافع وسلام عليكم.